aan maanta doonayaa bal inaan ka hadalno socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yimiday magaalada Boorama xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuudeed. Ama la mooday in la soo dhaweynayo abaabulkii lagu soo dhaweynayay wuxuu la mid ahaa un aakhiru laxadaatin dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay Hargeysa yimaadeen. Maxamed Siyaad Barre Hargeysa yimiday, magaalada Hargeysa oo dhan way u soo baxday. Muddo kadibna waa kii xilka waayey ee ka dhacay sidii lagu abaalmariyay inuu naqaanay. Haddaynu teenan iyo madaxweynayaashiina doorashooyinka ku yimid aynu aragnana madaxweyne kasta oo xilkiisu sii dhammaanayo ummaddu laba isuguma daraan inay codka kala weecdaan, inay cid kale oo xaq u leh ay maalintaa doortaan, iyo inay sacabka kala bakhaylaan. Taas bay horta dadku ay moodayeen in kalkacal kulmiye loo qabo lagu soo dhaweynayo, kalkacal kulmiye loo qabo laguma soo dhaweynayo. Waxaan oran lahaa kale haddaan in yar dib ugu noqdo xagga taariikhda iyo hadalkii madaxweynaha xafladdan xafladdiisii ka horreysay waxaa ka mid ahayd inuu laba sano kadib wadada Lowi Cadiyo Boorama inta u dhaxaysa u dhisi doono. Waqtigii Cismaan uu hay-adda wadooyinka hayay wuxuu yidhi weliba hay-addii maanta wadooyinkana waxaa jooga maareeya Cismaan, laba sano kadib baa laynoo bilaabi doonaa. Aaway, waxa kale oo jirtay in dhalinyar hoteel rays uu kula kulmay, maxaa iyadana ka soo baxay, muxuuse u sheegay. Marka waxaan leeyahay kulmiyow, markaad hadlaysaan iyo markaad ummadda wax u sheegaysaan, ogaada dad idinka horreeya, dad idinka dambeeya, kuwa idinla socdayba inay jiraan. Waxa kale oon jeclaysan lahaa haddaan hadalka mar labaad sii jilciyo, markaan dad aada hormuud aad u tahay, reengal aad u tahay, horseed aad u tahay, quluubtooda waxbaa la gashadaa, muuqoogana waxbaa la tusaa, manfucoogana waxbaa lagu daraa. Intaa maxay ku dartay dowladda kulmiye maanta loo sacabatumayey? Maxay ummaddan gobolka Awdal iyo dadka uga baa ku darsatay Soomaalilandba? Waxaan leeyahay anaa hadlay looma hadlo, anaa haray looma hadlay, maxaa haray baa loo hadlaa? Qudbadaadu waa inay mar walba ay ku salaysnaataa hiryaalka ummadda, hiigsiga ummadda, himilada ummadda. Intaa maxaa kaga salaysnayd? Waxaan doonayaa inaan mid kale ku noqdo, aan kelmad kale raaciyo. Kelmadda isagiyo madaxweynaha iyo kulankii komishinku ay wada yeesheen, komishinka amar buu siiyo, wuxuu yidhi saddex xisbi qaran markaad soo saartaan komishinka ma amar baa la siiyaa, mise iyagaa loo dhaariya dalka iyo dadka inay doorasho cadaalada u qabtaan? Taasina waa qodob hadhow xisaabtankeeda iyo midhaha ka soo baxa lagaga jawaabi doono. Waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland, cidda aad dooranaysaan iyo xisaabta idin helana mucaaradkaba, codkiina iyo fartiina ugu heliyaan din leeyahay. Kani galbay ku kala mooyeynuhu markuu gobolka Awdal yimiday, waxaa hor booday oo hor socday wasiiradii gobolka ka soo jeeday, iyagoo arkayay inaan madaxweynaha soo dhaweyntiisa cid alla ciddan kale aanay jirin. Waxaa arkayay wasiirro gobolka soo jeeda oo intay wadooyinka soo istaageen lahaa kacakaca madaxweynihii baa soo socda, hay qashifinahaya, ceebeenina. Horta raggaasi waxa weeyaan way ceebaysan yihiin, waxay ku ceebaysan yihiin. Dee haddii iyagu isleeyihiin kabaqaadaa tihiino, waxa weeyaan jaariyad madaxweynaha u shaqeysa ayaa tihiin. De gobolka Awdal xisbiga kulmiye guuldarro weyn ayaa kasoo gaadhay. Taas waxaan leeyahay wasiiradaasi horta iyagu waxa weeyaan kaalintoodii waa gabeen. Ta madaxweynaha usoo noqonaya madaxweynuhu waxa weeye jaade Camuud buu yimiday, arday qalin jabinaysa ayuu u yimiday, oo maxay ahaydana hiigsi iyo himilo dheer leh. Himiladii iyo hiigsigii ay lahaayeen wax ku salaysan kale mu hadline. Wuxuu kala hadlay maxay ahaydana waxaan jirin, hooyaday baa soo dardaartay, hooyaday baa saani soo tiri, wuxuuna madaxweynuhu ku hadlin oo maxay ahaydana mustaxiil ah ayuu halkii leeyahay. Dagaal baa sidan yidhi, maxay baa sidan yidhi madaxweyne, taa lagagama baahnayn. Mid kale waxa weeye madaxweynihii ka horreeyey waxa weeye qalinjabintu markay dhacayso, dhowr qof, saddex qof, afar qof ugu horreeya ee shaqaale dowladeed baa loo qaadan jiray. Shantaa sane aad xilka haysay jaamacadda Camuud waa taariikh kuu qoran inaad hal qof oo shaqaalaha aanad ka qaadan, ardaydana dhiirigelin aanad u samaynin. Taagtu kale waxaan ku darayaa waxa weeye xisbigii kulmiye gobolka Awdal dhammaantii min Lowi Cadde ilaa Seyla ilaa iyo Gebil inta ka sokeysa waxa weeyaan fara maran baa reer Awdal ka taagay. Xisbiga kulmiye markii uu maxay ahaanay ballanqaadkii markii uu doorashada u tartamayay uu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa inuu airportka uu dhisayo, airportkii mee halkuu maray, inuu dikada maxay ahaanay Seyla iyo Lugahayaba la dhisayo, dikada laga dhisayo mee halkay mareen, in maxay ahaydaanay wadada Lowi Cadde isku xidhaysa iyo Boorama la sameynayo mee halkay martay. Reer Awdal waxaan leeyahay gobolka Awdal xisbiga kulmiye wuxuu ka qabtay, ma jirto kamana qaban doono, umana xisaabsana
halka maxay heedaanay uu ku socdo iyo halka ku xisaabtamayna waa la garanayaa marka waxa weey madaxweynuhu sagaafkiisa ka qirtay in maxay heedaanay una la kulmin dadkii gobolka awdal kala badh baan jeedaa nus inuu maxay heedaanay si badh laba marka loo sii qaybiyo qayb ahaan inuu la kulmin madaxweynaha dafka ku cadeeyay mid kale ragii la lahaa waa aqoonyahanadii gobolka de maxay u weydiin waayeen madaxweynaha haddii aan ahayn danley siyaasadeed oo rag dabada laga riixayo oo danley siyaasadeed oo dan kale maxay heedaanay dowladda aanay ahayn maxay uga hadli waayeen dantii gobolka madaxweynuhu markuu gobolka yimaado waxaa laga hadlaa danta gobolka uu leeyahay madaxweyne ballanqaadkaygii aad noo ballanqaaday maalintii maxay heedaanay musharaxa ahayd mee maxaad noo qabatay waxaasoo dhan kaama hayno raggii odhan lahaa isaga laftiisa madaxweynaha laftiisa yidhi su-aalo aana maxay heedaanay filayay imaydaan weydiin marka madaxweynaha annagaa ku weydiinayna hadday maxay heedaanay raggii meesha joogay ay wax kaa sugayaan oo rajo kaa qabaan annagaa ku weydiinayno xisbigii mucaaradka ah oo wadani ah waxaan ku weydiinayna madaxweyne waxa weeyaan waxaad noo ballanqaaday maxay heedaanay airbootka boorama in maxay heedaanay degdeg lagu furayo kaama hayno de horumarka maxay heedaanay xisbiga kulmiyo uu gobolka u gaarsiiyay maxay tahay marka wax horumar waan kaa haynaa ma jirto farambaran baan ka taagannahay reer awdalla waxaan leeyahay waar waxa weeyaan maantaynu jaanisaysanaa madaxweynuhu markuu ina leeyahay maxay ahaydaanay una leeyahay reer awdalow haddaydaan maxay ahaydaanay meel iskugu tegin ood gumoobaysaan taa macnaheega madaxweynuhu wuxuu leeyahay nacam olole kambeynu ku jiraayo xisbigii kulmiyey inaad dib uga codaysaan baan rabaa buu leeyahay taa kaa yidhi mayno saddex xisbi qaran baa jira waxa weeyaan doorasho inaad qabato 13 November baa lagaga fadhiyaa commissionkan aad amarka siinaysaad leedahay maxay ahaydaanay dee waxaa qabtana commissionku askar maaha waa hay-ad dastuuriya oo adiga xitaa madaxweynaha ka madax bannaan madaxweynaha ka madax bannaan taas waa taa waxa weye shacabka soomaaliland dhammaan waxaan maxay ahaydaanay ugu baaqayaa in maxay ahaydaanay xisbigii kulmiyo halkaa laga taagan yahay waxalla wax rajo uu leeyahayna ayna jirin ragga hor boodayaana waxa weeyaan dee rag dadka waxu qabanaya maaha markaa waxaynu u baahannahay inaynu maanta farteennii aynu eednay aynu maanta mar labaad aynaan eedin reer awdalow farteennii aynu eednay mar labaad yaynaan eedin somalilan iyo reer awdalba waan leeyahay maanta farteenna aan kaga faa'iidaysanno ayn maxay adanay heeryar iska tuurno waxa weeye somalilan la wada leeyahaynu raadinaynaa somalilan maxay ahdaanay midaysan baynu raadinaynaa waxa weeyaan maxay ahdaanay madaxweynuhu idinka arkaya halkuu marayo waa gebagebo waa aakhiro lacab weeye hawshu waa gebagebo wax yar baa ku hadhay madaxweyne waddankan sharaf iyo karaamo ayaa lagu wareejiyey sharaf iyo karaamona kaga tag waxa weeyaan waxba waddanka halaaqin waxba waddanka ha burburinin waxa weeyaan maxay ahdaanay ragan ku daba cararaya kuaag boodboodaya ayayna been ku sheegin dalka waxa weeye sidii maxay ahdaanay lagugu dhiibay doorasho qabo madaxweyne daahir riyaad maanta dhuwe jaacadda ka ammaanaysay dee ku dhirenaan iyo wuxuu sameeyey maxay ahdaanay sharaf iyo karaamo sameeyey sharaftiiyo karaamadii maanta waad samaysan kartaa berri lagugu ammaani lahaa laakiin maanta taariikh xumo waddanka ha kaga tegin waxa weeyaan maanta annagaa farteeda wax iskaga bedelaynaa